ma ku ag taagnaada waayna waxa samaysay mubtaa bismillaah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh haddii kaan nalka ugu caawiray xagama wax yar qor qaraa maya haddii nalka babu xoog yahay sanu subhaan dadkan rawaa inaan arko hadana mugtaa ee oo horeyntii markoo horeysa dhamaanteen aan islaamo salaam kaliya allaaba oo aan islaayahay waxay istaheshaa aad iyo aad in loo bogaadiyo munaasabadan say u habaysan tahay iyo ka soo qaybgalkeena iyo gurmadka aad soo samayseen munaasabadatan waxa aad seenaan u hambalyeynaynaa maanta Mohamed kaliya la waday laakiin dadkii hawshaan noo abaabulay oo saar u habeeyay maxaa laga yiri barnaamijkan isu keenidiisa dadkii isu keenay oo meesha noo habeeyay oo sidaan systemka noogu abuuray oo inteenana soo xareeyay soo inaan ayaga u hambalyeyna ma Mohamed kaliya la ku akaanayna warqadaha seeraal ahaa haddaan hore idin gafnay hambaliyo hambaliyo bogaadin iyo wa mahadsantii marsuulkiin dareyna mid kale Mohamed haddaan ku xijiyo waxaan leeyahay Mohamed albaab weyn buu garaacay markaana markii la soo qaxay sida la ii sheegay lix jir buu ah muddada intaa leeg qof jira horta ma haysta inuu wax ka ogyahay waxba kama oga marka laakiin sidii ragga hadda u sheegeen ama dadkii iga soo horreeyay waxbuu baaran baarid buu ugu tagay sida tan iyo dadaal iyo shaqo badan iyo hufid dabar adeegaas iyo damacaas isagoo intaa la-eg uu sameeyey oo in badan wax og anigu ka waanahay sida hadda uu guura noogu soo laadayo kale ay weli aan albaabkii inta garaaceen soo bandhigin yumkin inay garaacan waa suurada meesha yaallo laakiin ayna soo bandhigin isagu waana garaacay waana soo bandhigay waxaan kaloo ugu hambalyeynaynaa Mohamed Saadisi maantana jeel baan lahay jeelku waa carabi laakiin Saad baa ku aadan Saadisi inuu la hadlay oo u reebay wax oo u yeeray oo gurmad ku abuuray yaa hambalyo kale ah marka dhalinyarada kooxdiisa ah haddii Mohamed hawl gaar u idin qabtay hawshii waa in la dabagala haddii nimba si wax kuu sheeg waxba u sheegay afkoodii buu wuxuu sheegay ay ku barteen wax afkoodii dhalasho ma aha afkoodii hooyo ma aha horta af Soomaali iyo af hooyo la kala soo Cabdirizaaq Allaah uu naxariistay wuxuu nigu golaha noo fadhina yiri maxaad u haystaa in af Soomaali ku hadlaysaa markaas aanu lahaa af Soomaali ku hadlayna maxaan kale ku hadlayna markaas may afka hooyo aad ku hadlaysaa afka Soomaali haddaan ardada barna kuwaan hadda barno way ku af Soomaali ku hadla barun afka hooyo baad ku hadlaysaan buu yidhi marka hadda waxa weeye Mohamed Saadisi iyo qoladii halka la joogtay oo la soo qaxday ama kula dhalatay halkan waxba u reebay waxaan ka codsanaynaa hadda qoladan hadday dalkii ku noqoto markay dalkii ku noqdaan qolada kale loogu tagayo kuwa la eg baa jira waalidiintii baa jooga hooyo iyo aababa adeer abti wama adraak hadda kuwa ayaga ah waxay u baahan yihiin inay laftooda xogaadaan roob la dhacma noqonaya midka halkan ka tagaya waa inuu meel uu ku dego u helaa ku ku degi karo waxa weeye kii oo xogaa laga dhigay anuguba intaan ahayaa adna maxaa haysaa inay isugu tagaan marka waxaa loo baahan yahay taas aan faraynaa mar kale Mohamed in arrinta ayada tarjumaadaas la sameeyo qoraayaasha dhammaantood sidii Axmed Sheekh Jaamac Mataqaana baan u malaynayaa
ورجه ربابلو ياشا هايو حزب دولد دمي ربنا صوق علي قبيال بدن والي وحا صوماليا قد عايمانتا نينك قبيك كسمي وي وحي وار الورد مشاكل أبور مهي نينك كأبوري وي قبيك كتري قبيك يسهدان دقي ستان سديتا إيا حوقا قبيك تري دعدوين كان انت يردعين dadka gabayaaga ama wax tiriya oo afmaalka mararka qarkood ma wax ruuxana ku soo dagaalay sooranaysa marka runtii wuxuu tiriyay waa la arkay facaadadii xaq facaadada waqtiga soo alwaar ahmed sheekh saama waan in saas wax qora laftigiisu aad wax u qora gabayaa ah ee aqoon guudna leh runtii oo diyaar ah ragga halkan ka hadlay oo hadal u qiimo badan qiirana ka akhriyay ee oday Cali Boolay Cabdi Qadir Cali Boolay baa ka hadlay halkan waxa ka hadlay Cali Jarmal waxa ka hadlay General Yusuf baa ka hadlay ee ragii halka dadkii halkan ka hadlay ee wasiirkii warfaafinta oo diblomaasi weynaha wasaar foreign ka muddo ka shaqeynayay ee guuro haddeed dadka halkan siyaasadda ka abaabulo daaiman doodaha ka qayb gala oo aqoon dheer kuntii doodaha ku leh aad galan kartaan ka dhageysateen dhowr jeer dad qiimo leh ba halkan ka hadlay intaan ma aha dadka kaliya qiimaha Soomaali ku leh aqoonta u leh wax u kala oran kara in badan oo kale yaana fursad u helin halka soo istaagaan oo halka fadhidan ogahay marka haddii intaas hadashay hadalkoodii anigu Soomaali koobi karo laakiin inay dadka yihiin baan wa sheegay hadda waxa se layga soo hayaa maxaad adu golaha sare ku ahay umma in ma caawo in halkan ka sheegi karo waxa soo dhan kama sheegi karo inkastoo la xujeeyo la yiri haddii dadka wax ku dhigaansan yahay Cabdi Qaadir Kaan baa kamid ay raggiisi raggiisan hadda ogahay waa sagaal baa ka soo hartay marka ninka arka waxa hebel waa dhintay hebel waa dhintay markaas dhaano rag badan oo caadi ah hata rag aan ahayn waxaan ila markuu yiraahdo hebel waa dhintay anaga yiraahdo hebel waa dhintay markaa waan aniga adiga dadka soo harnay ba yaa marka hadda kulli ma yari ma u jeeday ko marka waxa weeye aan u noqono marka hoggaamiyihii golaha sare kacaanka hoggaamiyihii siyaasadii kacaanka aan u noqono hawaye asagii raggii hawsha la waday ummadda Soomaalidu waxbay weydiyeen waxay weydiyeen waxaasaan idin wadnaay mana aqbasheen ummadda Soomaalidu u jawaabtay haabay tir gudoon gudoon marka in yar baan idin ka horeysiinaa oo xoogaa hordhac ah oo ka horeysay arinta kacaanka intuusan kacaanku dhalan oo taliyaha ahaa waxyaalaha yacni muujinaya dad in la kicin karo wax waqtigaas ayada laga jiifo oo aan markaa la garowsan karin inay saar ahaadaan lana qaban karin fikraddeeda waan xasuustaa idiin sheegaya nin la oran jiray Saadiq oo batalyanka jeenya xukumay allahu naxariisto bamba ku qaraxday marka dambe ninkaas oo hayay jeenyo dhismahana kulli waxaa soo ka masuul ahaa waa isbitaalka xoogga ninka dhisay way laftiisu iyo wuxuu u diray berito waxaan rabaa mar hore uu balaanka amray laakiin waxaan rabaa inaad bilowdo habeennimo xerad afisiyoor oo xiran oo dhagaxa in la arko hadii waa mithaal yar yahan laakiin waxbaa ka bilaaban silig xun baa ku wareegsanaa araga iska geli jiray waa laga soo bixi jiray caruurta ka dusi jirtay berri habeenka subaxaas in lagu waabareysto meeshaasoo xiran aan la geli karin oo dhagax ka dhisan baan kaa rabaa wey subaxda la soo toosay meesha waa la dhisantay kulli meel laga gala ma leh waxay ahayd yacni prova ah inuu dadku wax samayn karo mithaal bay waahay mithaal yar baan taa taabanaya oo hal abuurka matalan hadda laga hadlayay waxyaabahaas oo kale mithilo ah yaa waxay ka dhacayeen magaalada xamar lafteeda
meel baar tanzaan iyo meel kale waa garanaysaa iska soo horjeeday yaasay waa ahaayeen subaxii waxaa lagu soo saaray iyadoo fiyoraad ah oo beer ah ceber ah meesha la kala baday waa amsiila dad iyo waxaad qabsan kartaan wey waa bilow dadka barkee waa inaad tustaa qofku haddii maanta dhan uu somanaa wax uusma cuni karo wax yar oo jilicsan waa inuu cunaa qofkana markaad diyaarinayso waa inaad u diyaarisaa qaab uu wax ka qaban karo oo dhiirigeliya waa inaad abuurtaa dhiirigelin bay macnuhu laakiin mawduuca guud aan u dhacno maxaa siyaad nin ka qarsoonaa ma aha ummadda soomaaliyeed halabuurkiisa hogaamintiisa soo jeedkiisa daacadnimadiisa waxqabadkiisa ma ahayn nin ka qarsoon caalamka carbeed nin ka qarsoon ma ahayn ma ahayn nin afrika ka qarsoon ma aha halkaanaad ku arki doontaa intuu maray inta madaxa is arkeen madax afrika jirta oo nin oo halkaa isku arkeen ma jirto carabta sidoo kale yurub intuu kala kulmay halkaanoo kale intaas waxa ahayd naadinta qiimaha soomaaliyeed politically inuu u diyaariyo ground ama saldhig inuu u diyaariyo ummadda iyada inuu wax qabsanayso inay arkaan usoo jeesadaa wax la qabsadaan jaamacadda carabta subaxaan gelaynay habeenkaan gelaynay shirkeeda wuxuu yidhi hadal kooban baan ka odhanhayaa iyadana dheerayn mahayo waxa weeye adduunka waa ama buur ahow ama buur ku tiirsano buur ma nihin annagu waa inaan buur ku tiirsanana marka waa inaan jaamacadda galnaa si aan u kaalmaysanno isu kaalmaysano intuu siyaasad carabta ka hirgeliyana maad malayn kartid oo aaraab badan isagu ku biiriyey ay carab wax ku qabsatay afrikana iska badaa mabeki baa ayaan wax qoray wuxuu qoray mabeki waa taqaana waa south africa ninka madaxdu ahaa bacda mandel nansel mandela nelson mandela sanad walbaba warqad buu ka qori jiray anigu xafiisaysada markaan hayeena waaba isku aadanayn oo warqa san walba waxaan ka diri jiray talex baan ka diri jiray soo deynta mandela dokumentigeeda leelahay sanad walba loo qori jiray haye mabeki wuxuu yidhi waxaa la yaab lahaabu dadka saanaad arkaysaan in masraxooda ay ku xuseen soomaaliya waxa ay doonaysa afrika la doonayso intaasoo aragti ay ka bixiyeen wadooyin baa ku qoran dhabaxaasi mozambiqe ka mid tahay magaciisa ku qoran yahay ilaa hadda marka waxa weeye maxaasi aad daacadnimadaas ka sokee meel waybay wax ku shumaan nin yidhaaha dictator buu ahaa iyo kan buu ahaa kii wax qaban waaya dadnimada soo saari waaya dictator buu ahaa kanuu ahaa waraye war haddaan iskuul dhiso oo jaamacad dhiso oo warshad dhiso oo waddo sameeyo oo waddo halkan ilaa berbere aan taxo oo halkan ilaa boosaas aan bixiyo oo dekadii sameeyo intaa ma dictatorina tuugana aan ka celiyo ilaa waa la dhisaaya